bulshada Soomaaliyeed wali isweydiimo kala duwan ay ka wadaan waraysigii uu bixiyay taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Fahad Yasiin Haaji Daahir kaasi oo uga hadlay arrimo dhowr ah oo kala duwana kuwaasi oo soo maray muddadii uu joogay hay'adda nabad sugidda ama uu ahaa agaasimaha madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ama taliye ku xigeenka hay'adda nabad sugidda ee NISA ama sidoo kale uu ahaa la taliyaha amniga qaranka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waraysigaasi oo saameyn badan ku yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada hadalhayntiisuna aad moodo in ay wali taagan tahay wax walba oo toddobaadkii lasoo dhaafay dhexdhacayna ay ka hormartay ilaa iyo haddana wali hadalhaynteedu ay taagan tahay waxyaabaha sida weyn laysu weydiinayo waxaa ka mid ah kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd gabar horay la sheegay inay uga mid ahayd hay'adda nabad sugidda ee NISA laakiin Fahad waraysigiisa ku sheegay inaynan xilligan wax shaqo u haynin hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaabaha uu saameynta ugu badan hadalhaynta kiiskan ama qaybta uu waraysiga kaga hadlay Ikraan ayo hay'adda nabad sugidda u yeelatay ayaa waxa ay ahayd isweydiimo kala duwan oo imanayay sanadihii la soo dhaafay kuwaasi oo ku saabsanaa waxyaabaha ay hay'addu sameynayso iyo talaabo qaadiyada iyadoo Fahad laftiisa eedeymo kala duwan loo soo jeedinayay balse haatan uu ku tilmaamay dhammaan eedeymahaasi dad siyaasadeysan oo aragtiyo kala duwan oo siyaasadeed doonayay in ay hay'adda sumcadeeda ku dilaan sidoo kale tan sheegay inaysan ka marnayn faragelinno shisheeye waa sida uu isagu hadalka u dhigay Ikraan Tahliil oo laysweydiinayay dadka eedeynta ugu badan loo geysanayay amaba lagu eedeynayayna uu isaga Fahad Yasiin iyo taliyaashii kale ee la shaqeynayay ay ka mid ahaayeen ayaa waxa uu ku eedeeyay mas'uuliyiin dhowr ah oo dowladda federaalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha kooxda Al-Shabaab waxa uu sheegay in dilkaasi ay ka dambeeyeen ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda maxamed xuseen roble ee xukuumadda xilgaarsiinta wasiirkiisa waa wasiir ku xigeenkiisa wasaaradda warfaafinta iyo mahad maxamed salaad oo hadda ah taliyaha nabad sugidda iyo hay'addaasi waa hay'adda taliyaha nabad sugidda ee NISA sidoo kale tan ahaa xildhibaan lasoo doortay dhowrkii sare ee lasoo dhaafayna dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaankiisa ku matalayay xildhibaanna soo noqday dhowr muddo xilligan waxaa jira isweydiimo kala duwan iyo dhinacyadaasi goorta ay arrintani ka hadli doonaan iyo tuhunka iyo shakiga uu dhaliyay arrinta uu sheegay Fahad Yasiin inkasta oo waalidka gabadha ay diideen hadalka ka soo baxay Fahad Yasiin Haaji Daahir sidoo kale tara qaar ka mid ah dadka horeba u mucaaradsanaa ay ka soo horjeedsadeen haddana waxaa jira dad dhegta ku shubtay arrinta uu Fahad soo jeediyay cadeeyayna inay arrintaasi si sax ah tahay markii hore tan ay filayeen waa sida ay iyaga garashadooda iyo fahanka waraysigaasi u qaateen dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumadda iman doonta golaha baarlamaanka aqalka sare dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa xilligan laga doonayaa inay si dhab ah baaritaan arrintaas ugu sameeyaan iyaga oo meesha ka saaraya caadifada iyo in ay qolo gooni ah u janjeersadaan si ay cadaalad u hesho gabadhaasi iyo sidoo kale dadka kale ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la aaminsan yahay in ay wax ka soo gaareen nidaamka dowliga baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalin dhaweeyto la horkeenay kiis la xiriira Ikraan Tahliil far iyada oo xildhibaano kala duwani ay golaha shacabka horgeeyeen in kiiska gabadhaasi guddi loo saaro haddii aysan taasi dhicin ayay sheegeen inaysan cadaalad heli doonin xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo sheegay in uu xildhibaano Soomaaliyeed afkooda ku hadlayo kadib kulan ay yeesheen xildhibaano inta badan ka soo jeeda beesha gabadha amaba Ikraan Tahliil Faarax qoys ahaan amaba xildhibaanadeeda waxa uuna cadeeyay in la doonayo in loo saaro guddi soo baara kana soo shaqeeya dhinacyada kala duwana la falgala si cadaalad loogu helo gabadhaasi
لكن جوانكا داهر أمين جيسو وحاجره ضد بدن أو دليلي ما دام حلقي أو أها حل دبانكا قبده كيس كيدونه أو عصباه أو دينع دولد دي حلقا سجرتي سوين ولا صفتي ونا كسو هرجيت سدي سدا أي ضدكا قبده إهل كيدي أمين سيهين عدالة دور هادنته إكران تهليل مرر كالدوانه أو فقاريال كقهدلي وحانا جيره حل دبانو كالدوانه أو إيدين إياه لبان داهر أمين جيسو قواسي او كو تلمامي وحل وقص له ان او داهر امين جيسو حلقان عدالد او رادين ايو اقران تهليل او او وحي حادة كوري او رادين كري اما با او وقتي اي هاو شاد عصبيد كشاقين كري شيخ آدن نور مدوبي قدوميها قولها شعب كه او شاقين ايا رنتان سور دوين ايا عينا كحونيهين وحاو شاقين اي القارة كفيرين دوران وحانا لفلا يا قدي لو سارو أرينتان سي مدح بنان لوغو بار لكن لما اوغات اللابوين كا اي قادي دونان حبناهن بارلمان كا اي عطسدين قدي لو سارو يسيدو كالاتو هابكا لو وجيه دونو انتبا دولد حسن شق محمود وحا دول هوغان ايساه وحيا بكل دوان اما عليسيو سارن اول دون ايو اينا اي كاماري داليان مركن لغا ريبو بلان قادية دودا هدانا وحا جرا كيسس كل دوان او هاي دان نباتسوغي دا يسر دون كا قران كان لغو ايدين ايي كواسي او حدا لو باهان يهي اين لعدا ايو وحا كلا تو جرا كيسس ندي هلا سو دافاي داعي كواسي او الا اي حدا عان وحا دا لغا هينين سيدا او داعين ايو لبا وحا اي كساب سنين اين تبا حكومة عصب يرزل زرها لسو مقعابي دونو وحا هوريا لا يقنا شقا علوس تاسي واه ان اي ميل سران دمان كيساس كاسي سي مدح بنانا اي او باران وزير ده عدالة ده همان كه يسيدو كالتو وزير كا قاشان ديگا اي او يقا او لكاشان ايا قيبها كالدوان هاي دسر دون كا قران كه ايا يدنا سيداسي او كالتو لغا دون ايا ان اي شقا كقبتو وحيابها لغو ايدين ايو سيه اي او قبحان هماقا ايا ايدي ماسي كالدوانا لكن وحا جراه داد كاقار ودربا دليلسان مهد محمد سلاد اولو ديبيت الياه هيدا نبات سوغيدا وحا اين ليهن اساقو كيسكن دين عهوغا استاقو ما دامه او كامين نقضي ايدا السنة ياشا اللوه استو كيسكن وح معنا انا ايسان سمينين ان شالاي ينو اساقو تليها نبات سوغيدا كو ايدين ينو احرين تا اساقو كدن باي اسنا ماان تلقو ايدين ايو ان او قبردان كدن باي كوحاها للادقا لما ينا وحرير دو للايهاي عدايما كلا دوان لغو هايو وحين شرعية قاندو ليهن مهد سلادة وإن او دينع اوغا استاقا هايدا نبات سوغيدا حيل كيدا عقاسنكا سي باريطان رسمي اه لوغو سميو وحاكلته او يدنا ورر يحقوه سيه وان هلاي شيغيان ان اي جران باريطانو اي هايدا نبات سوغيدا النسا بلوضي واللحريرا كيسكا اكران تهليل فارح كاسيه او لغو ورقليي قويسكا قبادا سيدو كالتنا حفيسكا مدحوينها لغو اوغيهاي مهد سالاد يحقنا كالتو سراكيل نساكا ترسانا اي ورر كو شيغيان ان اي حادا كو قويدا جران باريطان نداسي لنفيلا يو ان اي كاسو ساران ورر كو سابسان أرينتا إكران تهليل سيدا اي وحود عين إن كاستاها اوه إلا إيا حادا مركا لفيريو دين عيادا إسهايا عدا اي مسؤولية دكوبات فوليسه ويهي مدحوين حسن شق محمود يرزلو زراها اي من دورا كواسي أولا دون ايوه إن اي سير رسمية او مدح بنانا دين عيادا ليدين ينا كم مدح بنانا اي أرينتا سي وحوا قبتان سي اي دولد دا فدرالكا يهي دا سردون كقرنكا وغهارتو ايدي مهك لدوان قبادا يقويس كيدونا اي اوهلان عدالد رسمية مداما او اي تبانيان ترسانيان عدالد ربادان الى اي هدانا اي جيران داد بادان وامسان ان اي حكرشو جيرتو او ان عدالد لووين قبادا سي iyo qoys keda sidoo kale tan waxa jira sida aan xogaha ku helay kiisas kale to oo arintan lagu garab wado waxayna hay'adda nabad sugidu soo saari doonta mudooyinka soo socda sida ay xoguhu sheegayaan kiisas dhowr ah oo ay baaritaanka ku sameeyaan iyo natiijooyinka ka soo baxay laakiin cid baareysa habka loo baarayo iyo waliba nidaamka loo marayo intaba waxa ka imanaya isweydiimo kala duwan
مدحوينها صوماليا هي حكومة عصب هي رجل زراه ومقعابي دوني حكومة ديسة ايا اهكوا انتا ابدان لغسو غيو اني ارنتا سواحكا غابتان لكن وحاجرة داد كالتو ومسن انقلاها شعبكا هي اقل كسر لوبا هاي هاي اني لحساب تنه دب او رسمي اي هاي ده كالدوان دولة دلاي اشان اينا دوغلان كيساسكا كالدوان اي حادة اي دايما هودا اي سعودان اي سيدو كالتو كوا هوري لوغو اي دين اي اي دا نبات سوغي دا ايو قيبها كالدوان اي لامها مانكا سي اي دادكا سوماليادا دمان تود اغو قانعان سيدو كالتانا اي كالسوني دي دا اسو عشتو اي دا نبات سوغي دا اي سيدو كالتو اي دا هكاله اي كالدوان اي دولي غاين تبا